السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي يا صور هذا ما أنت هدي الله إدمو وحن بلابينا أسيو ذي دونا قيبتي لباد إهبتي أملكا ما دام أنك مشغول لي مالمهن قيبتن وحن كهاد دونا إن كوبن ما دام الطبق يربى ذي هاي مربع ساعات من سوق دونا قيبت وحن كهاد دونا آي فريم كا جافا سكريبت كا iyo waliba waxyaalo kale so waxaan isleeyahay waa practice gareyn kartaan haddii maaragtay waqtigu noo saamaxo marba qaybaha si degdeg ah ayaan maaragtay isugu xijin doonaa qaybtan practice gareysta isku daya asxaabta la share gareeya assalaamu calaykum waxaan ku eegi doonaa kow wax loo yaqaan iframe waxaan ku eegi doonaa html and javascript faylasha iyo pathiskooda headka kan dib baan u dhigayaa isaga iyo qaybo kale badan layout-ka iyo forms-ka inta aynu ka gaadhno ayaan haddii alla idin samayn doonaa waa xasuusnaan doontaan qayb walba iyo sida u shaqaynayso haddii alla idma insha allah waxaan ugu soo horreysiin doonaa waxa loo yaqaano iframe ayaan ugu soo horreysiinayaa iframe-ka waxaa loo isticmaalaa waa taggan wuxuu kuu fududaynayaa in aad website-kaaga mid kala dhexgelin kartid in laba document aad isdhexgelin kartid sida halkan aad ku aragtaan in laba document aad isdhexgelin kartid document-kaaga hadda inaad mid kala dhexgelin kartid so waxaan hore u haysanay html folder ayaa inoo yaalay desktop-ka oo aan ku shaqaysanaynay wuxuu naga caawinayay markaa inaan maaragtay wax badan aan samaysano waa kuwan folderadii aan ku samaynay casharkii hore qayb ka mid a inkastoo buugta iyo qaabkan u sharaxaynay kala duwan tahay laakiin waxaan isku dayaynaa inaan haddii alla idmo aan toos usoo gelino labadaba so haddaad furato notepad-ka waa okay haddaad furato waxa loo yaqaano kuwa kalena waa okay labadaba kaa doonto ayaa furanaysa waxaan ka bilaabi doonaa sida caadiga ahayd html-keenaan samaysan doonaa haddii alla idmo html-ka markaan samaysano waxaan gelaynaa waxa loo yaqaano head iyo waxa hadda uma baahnin waan ka tegayaa automatically bodygaan sii samaysanayaa just because laba document baan rabaa inaan isdhexgelino waayahay mar kasta oo iframe aad samaynaysaan wuxuu u baahan yahay laba shay oo keliya waa kuwa sii wadi doonaa intaa keliya uma baahnaa wuxuu u baahan yahay meesha aad ka soo qaadayso ina ciwaansiisa oo keliya so ka aan doonayo inaan dhexgeliyo waxa weeyaan waa kan weeyaan okay waxaan rabaa for example halka waxa ii yaala html-kan table 6 ayaa halkan idinka muuqda sida arkaysaan table-ka ay ku qoran tahay table 6 ayaa halkan ii yaala table 6 kaas waxaan rabaa inaan soo dhexgeliyo kaygan hayminka marka waxaan samaynayaa heading 1 baa u samaynayaa halka soo gashano oo kale waxaan leenahay okay let us learn iframe okay then heading 1 kii waan soo xidhaynaa waan save garaysanaynaa kan waxaan ku save garaynaynaa magac uun whatever we have waxaad doonta adugu bixiso laakiin mid baa isaga bixisanaynaa let me go to desktop html kii kala soo baxo halkan this is the html waa kan waxaan u bixinaynaa kan waxa loo yaqaano iframe waxaan rabaayo kale inaydin ilaawin markaad u bixinaysaan iframe kadibna waxaan leenahay .html okay intaa markaan dhamayno waan save garaynaynaa okay editor-ka kaa rabtaan ba isticmaali kartaan waxay isticmaali kartaan waxa loo yaqaano notepad ++ kan way fara badan yihiin editorska haddaa rabto just go to google soo kiciso kadibna iminka halkan gal kadibna waxaa weydiisaa waxa loo yaqaano text editors haddaad rabto weydiiso text editors kaa rabto maaragtay ka dooro these are so I'm using this one atom baa jira vim baa jira notepad ++ notepad brackets use the one that you prefer guys inaga wada halka markaan nimaadno marka waxaan furaynaa waxa loo yaqaano iframe waxaan rabaa inaan idiin sheego it is better to do mistakes guys waa ina khalad samaysaan khaladku micnihiisu waxa weeyaan waxaa fiican in notepad-ka inaad isticmaashaan because markastood khalad samayso wax badan ayaad saxaysaa wax badan ayaad maaragtay hagaajinaysaa iframe-kan samaynaynaa source-kiisi baan qoraynaa waxaan qoraynaa tusaale ahaan wuxuu ahaa table 6 okay .html waxaan kaloo qoraynaa title ayaan siin doonaa title wax badan ayaan ku dari doonaa haddii aan la idmo title-ka waxaan samayn doonaa test iskaga qori doonaa soo xidhaynaa iminka halkan
kadibna halkan waxaan kusoo xidhaynaa iframeki markaan intaa dhammayno okay waan save garaynaynaa waxaan tegaynaa iminka halkan keeni inoo furnaa waxaan soo kicinaynaa iframe keeni where is the iframe let me hit okay waa kan so markaad soo kicisid you see uu soo galay table 6 ayaa soo galay halkan sidii ka muuqata waxaan yaraynay iminka height ma laha joog ma laha waan idin soo dhaweynaya so website-kii page-kii aan sameeyey html-ka waa kaasa halkaasuu ku jiraa bartaasaa laga helaya sida halkan idinka muuqata so halkan waxaa loo yaqaanaa waa aniga halkaas soo geliyey as you see right now wakaa so this really very simple waxaan u baahanahay laakiin inaan wax ku dardaro waxaan ku dardaraya waxaa ka mid ah tusaale ahaan iframe-kan wuxuu leeyahay hal problem kanoo kale markaan soo qaadano height baan ku dari karnaa waxaan ku dari karnaa width labadii hadda aan haysanay so uu yar yahay sibuu u yar yahay saa daraadeed 200 pixel baan ka dhigaynaa labada dhinacba heightka maadaama uu kan yar yahay markaan zoomta ka saaro waa control iyo minus guys so waa kan halkan aad tegaysaan iframeka halkan gadaashiisa waxaan leenahay height ayaan caadi ugu daraynaa kadibna waxaan leenahay waa 200 kanaan tegi doonaa isna waxaan leenahay widthkiisa isna waxaan dhahaynaa waa 200 okay waa yahay let me save it okay so halkan markaad timaadaan halkan markaan nimaadno waxaan tegaynaa okay kanaan imanaynaa waan refresh garaynaynaa un soo casharadii hore haddaad soo daawatay okay wuu yar yahay this is not so big so waxaan ka dhigaynaa halkan meesha waxa loo yaqaano style caadiya waxaan isticmaalaynaa css inline css baan isticmaalaynaa halkan aan imanaynaa waxaan ka dhigaynaa intan heightka iska qaadaysaa waa kordhin kartaa make it 500 and this one ka dhig 500 sorry okay so let us save it halkan imaadno okay kan kadibna refresh de yes waa weynayn kartaa intaad doonto heightka hadda okay binoo yahay widthkan okay ahayn so waxay kaa caawinaysaa inaad wax badan kusoo dari kartid intaan iska delete garayno ayaa waxaan ku daraynaa waxa loo yaqaano style caadiya waxaan leenahay waxaan ku daraynaa style kadibna sidii caadiga ahayd ayaan waxaan u qoranaynaa inaan samayno waxa loo yaqaano pixelskii widthkii iyo heightkii so haddaan khalad samayno is okay that's what we need waxaan samaynaa waxa loo yaqaano width haddaad kan haysato kan aad u isticmaali because kan waxaa laga yaabaa inuu coding badan aadan ku baran 200 pixels halka space de height badan baan leenahay markaad kan xoogaa la soo qabsato kala isticmaal laakiin iminka aad u isticmaalin 200 pixels saana waa dhihi kartaa let me come back here kan isoo fur so waxaan leeyahay yes sidoo hore ku noqday labada qaab kaa doonto ayaad isticmaalaysa waxaa kaloo jira casharkeena raacayna markaan eegno kan waan samaynay border baa u samayn kartaa oo kordhin kartaa styleka laftiisa ayaan border kusoo kordhinaynaa okay so ugu soo kordhin karnaa haba jooga kani kay aan kan hoos dib dejiyo halkaasaan imanayaa weli styleka baan dhex joogaa waxaan samaynayaa border halkan waxaan ka dhigi doonaa widthka labada waxaan ka dhigayaa 500 kana waxaan ka dhigayaa okay 650 okay so halkan markaan joogo waxaan samaynayaa border kadibna waxaan leenahay borderku waa 2 pixels waa solid borderka waxaa ka dhigi kartaan dashed waxaa ka dhigi kartaan dotted waxaa ka dhigi kartaan all these hore soo aragtay ma filaya dashed baan leenahay waxaa liba 2 pixels ka weynaya waxaa ka dhigtaa 5 pixels saanu aragno kadibna waxaan leenahay dotted kadibna waxaan leenahay black or maybe something else okay let me make it red okay so ka markaan xidhno iframeka xaggan buu ku dhammaystiran yahay iskaba soo celi kan si xaggaa looga arko okay halkan waxaa ka masaxaysaa kaas ka soo masax halkan keen quotationka okay quotationka halkaa gee let us save it and save garayno aan soo furona kan aan refresh garayno you see border baan gelinay sida hadda idiin muuqata we make border baa u samaynay okay if you like it widthka kordhi oo balaadi is up to you widthka waxaa ka dhigtaa maybe 1000 kordhi 1000 ka dhig okay save gare kadibna halkan ina keen okay waa yahay kadibna halkaa imow you see waa sii kordhin kartaa okay heightkan kordhiyey I'm really very sorry heightkan kordhiyey raalli ahaada heightkan kordhiyey
kana kordhinaya 1000 okay 1000 save gare okay kadibna kan soo gal waka so consider 1200 1300 okay okay kaas halkaas ku dhan yahay waa u samayn kartaa border waxa kale oo ka saari kartaa waxa loo yaqaano kan oo kale oo isticmaali kartaa name-ka labadani marka faa'iidoodu maxay tahay labadani wada socdaan casharka meesha ka tixraacaysan website-ka isticmaalno waa W3 schools html-kiisa taga kasoo daawada haddii maaragtay u baahan tihiin reference book kale oo jirto oo Ducat la yiraahdo Ducat aad buu wanaagsan yahay isticmaali doonaa qaybta CSS-ka iyo waxyaalahan ka tagno iyo wrap up-ka ayaanu isticmaali doonaa haddii alla idmo assignments-na waan idiga tusi doonaa okay buugga haddaa u baahan tihiin just go to Google kadibna waxaa ku qortaan Ducat HTML raaciya buugga waa ka ardayba isoo weydiisay the first link oo ku soo baxa ayaa dooranaysaa waa kana so buuggan aad buu u wanaagsan yahay wax badan buu idinka caawin doonaa haddii alla idmo buugga aad u wanaagsan kolley anigu reference ahaan baa markaan dhigayo u isticmaalaa isaga iyo website-ka website kaloo badan baa jira waxaa jira mid la yidhaahdo isaga W3C isaga laftiisa kan waa jira isna so waxaan isleeyahay haddaa labadaba waa isku garab wadi kartaan haddii alla idmo so buuggan oo kale wuu idin caawinayaa aad buu u fiican yahay soo download garaysta waa kuwa so kamaynan tegin laakiin asaga eeg waxyaalaha qaar wuu kaga fiican yahay W3 kan qaarna wuu ku fiican yahay labadooda waan isla qaadanaynaa CSS-kii buu hadda geli doonaa taybaladii layout-kii meelo badan aan uga baahannahay baa jirta waanu ku aadi doonaa haddii alla idmo waxaan doonaynaa inaan isku xidhno waxa loo yaqaano labo iframe iyo link ayaan rabnaa inaan isku xidhno iframe iyo link see la iskugu xidhi karaa caadiyan iframe baan samaynaynaa title baan u samaynaynaa titlekii markaan u samayno waa arkaysaan source buu leeyahay namekaas aynagu soo biiray keliya iminka namekaas aynagu soo biiray titleka horaan u haysanay no problem laakiin waxaan samaynaynaa linkigan aan samayno linkiyada soo daawatay maan u malaynayaa targetkiisa waxaan ka dhigaynaa iframe-ka laftiisa waa intaa un so let's come here waxaan nidhi waxaanu samaynaa marka koowaad iframe-keeni aan haysanay ayaan waxaan ka saarayaa height-kan iyo waxaan oo dhan baan ka tuurayaa waayahay waxaan kusoo diraynaa name ayaan u bixinaynaa okay nameka waxaan siinaa tusaale ahaan test ba iska dhe test okay xarfahan way fiican yihiin badanka in la raaciyo -a -b c haddii kuwa badan aad haysato ay isugu dartid okay so titlekiisa testiya waxaan ka dhigaynaa test 1 okay linki baan halka samaynaynaa linki waa taqaanaan href linki waxaan u bixinaynaa waxa loo yaqaano waa table 6.html ayaan soo qabanaynaa halkan aan tegaynaa linkigan gadaashiisa waxaan siinaynaa target cidda uu target garaynayo haddaad baahato aad rabtid inaad samaysid waxa loo yaqaano kan isticmaashiisa okay test 1 baan ka dhiganaynaa iframe-kii linkiga marka waxaan leenahay booqo waayahay iframe-ka sare ama soo dhexgeli waxaa rabta ku qoro linkiga waan soo xidhaynaa ma save garaynaya inta markaan dhameeyo halkan aan soo geli doonaa buugaygii halkan projectgaygii waan refresh garaynayaa so halka waxaa ku qoran booqo iframe-ka sare weliba halka waxbaa khaladnay okay halka markaan imaanaynay source-kiisii waa kan ayaga source-ka markaad eegto maxay isticmaaleen waa isweydiin kartaa website caadi isticmaaleen waa soo gashan kartaa mid waa marin kartaa empty waa ka dhigi kartaa halkaas you see bilaa mid waa ka dhigi kartaa you can do it title baan siinay waan ku tijaabinaynaa no problem everything tijaabi ha ka baqin refresh gar hadda xukuma jiraan meeshan refresh baan leenahay yes hadduu soo geliyaa markaan linkiga taabanay so this is really very simple booqo iframe-ka sare iminka marka aan refresh garayno waxba kuma jiraan saa arkaysaan haddaad kan booqatid laakiin okay buu noqonayaa haddaad doonaysid waxaa isticmaashaa wax loo yaqaano br ku kala jar halka br ayaa isticmaali doontaa okay intaa markaa dhamaystirto waxaa samaynaysa waxa loo yaqaano inuu refresh gare halkaanaan keenay waa kaa u soo galaya so this really very simple haddaad doonaysid inaad maaragtay aad iframe ku isticmaasho marka halka waxaa nagaga eeg iframe-kii waa fahanay sida website loo dhexgelin karo waxaan iminka gelaynaa javascript ayaan gelaynaa iyo html-ka sida laftigooda loogu wada shaqayn karo soo dhawaada saaxiibaya marka javascript markay timaado waxaa samaynaysaa waxaa loo yaqaano waxaa isweydiinaysaa javascript
waatan JavaScript waa taqaanaan luqadda ay tahay haddana hore maqal casharkan qayb baan kasoo qaadan doonaa and we will try inaan cashar caadi ka samayno badanka maxaa marka JavaScript loo isticmaalaa halkan waxaa ku aragtaan waa client side scripting language saa maqasheen JavaScriptigu waxay ka kooban tahay script statement kelmadda script ayay isticmaashaa waxayna ugu muhiimsan oo ku soo gelisaa meesha scriptiye external ah adoo isticmaalaya source so waxaad u yeedhi kartaa kuwa kale attributes kale aad u yeedhi kartaa adoo source isticmaalaya Javada badanka waxaa loo isticmaalaa image-yada ama sawirrada inay ku badbadasho form validation tusaale ahaan email marka la buuxinayo ama form marka gelinaysid magac gelinaysid email gelinaysid waxaas oo dhan iyo dynamic changes of content iyo waliba contentiga laftiisa inaad ku bedeshid marka waad u baahan tahay haddaad HTML baranaysid JavaScript inaad iska taqaanid HTML element isaa u doorato oo maaragtay aad u soo qaadato ama b tag ama head tag code b tag ama heading 1 tag heading tag also doorato JavaScript badana waxa isticmaashaa intana isticmaashaa statement kan ay isticmaashaa ama function kan ay isticmaashaa function waa dhigi kartaa method na waa dhigi kartaa sababtoo method waxa lagu gartaa badanka qowskaas u sitaa function ku marka input ayuu qaataa output na ayuu soo saaraa marka ama parameters ayuu qaataa ama waxa loo yaqaano sautqan parameters okay can document.getElement by id ayuu isticmaalaa marka before aanad wax kala samaynin waa inaad maaragtay shayga kale ID siisa kana ID-giisa soo qaata tusaale imika haddaad qabataan this is waa script saalan ku aragtaan wuxuu qortay shay soo qaado shayga soo qaadanaysa demo ayaa la dhahaa .inner html okay inta markaa qortid oo ku dhex jira halka waxa soo qaadanaysa hello JavaScript ka dhig marka b tag aan waxba haysan ayaa saa ka dhigaysaa so aan guda galno markaa casharkeena kasoo qaad halkan baan ku samaysano okay waxaan sameynaynaa b tag b da id baa siinaysaa id da waxaa isaga bixisaa tusaale ahaan now u bixi haddaad doontid ma siinayno waxa loo yaqaano wax qoraala b da waa iska xidhaynaa as you see b waxa misida tahay minka b tag kaliya wey okay marka halkaa marayso waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano halkaa markay marayso waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano halkeena keena b tagi waa kan then maxaa ku haboon scriptigi samayso haddii khalad aan samayno is okay for us khaladka waan saxanaynaa scriptka waa kan so waxaan leenahay sida caadiga ahayd document haye .get element by id okay elementka sida u qoraysaa soo raalli ahaada okay get element saas meeshan way ku qoran tahay get elements by tag name ma rabna ka get elements by id okay by id saasan doonayna kadibna wuxuu ku yiri ii sheeg ka aad doonaysid kadibna waxaan leenahay waa now daasaan ku xidhaynaa imika okay waxaan leenahay this is now weeyaan aan kana waxaan leenahay .inner html waa ka dhex baari kartaa haddii aad kanoo kale isticmaalaysid you see okay n markaa qorto haddaad doonto waxba ka hor qoranin inner html kadibna waxaad sheegaysaa qoraalka uu soo saarayo waxa uu soo saarayo ayaad ku qoranaysaa marka inaga khaladka u baahan imika halka khalad ku jiro waxa weeyaan html ku way yar tahay so aan html ka waaweynayno html equals qoraalka meesha kasoo bixi doona ayaan sheegi doonaa marka tusaale waxaan u bedelaynaa hello okay walaal okay so inta markaan dhamayno waxaan ku soo xidhaynaa semicolonti waan save gareynaynaa so b tag bila qoraalka intana la dhex gelin doonaa marka id-giisaan soo qaadanay oo halkaa ugu jiray kadibna qoraalkan ayaan dhex gashanaa so let's go here aan tagno aan refresh gareyno so wakaa wuxuu soo qoraya markaa refresh gareyna daqiiqadiiba hello walaal okay waxaan rabaa oo keliya inaad fahantaan waa tijaabin kartaan idinka laftigiinu test gareeya markaad test gareysaan kadibna maaragtay aan isla fiirino haddii khaladaad jiro waa sixi kartaan lafteeda example-ka waan dhamaynay waxaan doonaynaa inaan example-kan mid kale aan idin tuso hadda id-ga waxba kuma qorna laakiin hadda waxaan rabaa inaan button caadiya samaysto marka buttonka waxaan doonaynaa inuu buttonku bedelo waxa loo yaqaano
qoraalkeena uu bedelo iminka markii hore inaga bedelin laakiin hadda buttonka markaan click siino inuu bedelo doono inuu bedelo ayaan doonaynaa inta marka buttonka ayna sameeynin halkan aan imanaynaa waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano function ayaan sameyn doonaa functionka waa taqaanaan wuxuu qaataa parameters ama input hadhow waxbuu soo saaraa kadib waxaan isaga bixinaynaa test it okay test dash it okay ama waxaan u bixinaynaa click here okay click here waxaa rabto ula bax kadibna functionkii ayaan furaynaa tidacaasan furaynaa inta hadda aan sameynay ayaan sameynaa document dot get elements by id baan caadi usoo qoranaynaa ama caadi usoo qoro ama si kale usoo farsamayso okay weliba ida waa weyneynaysaa kadibna waxaan leenahay halkan tag dot inner baan leenahay html kadibna qoraalka soo bixi doona we are here okay intaa markaan dhammayno halkanaan tegaynaa xaggan sare kii hore iska masixmayno bida iska joogto laakiin qoraal baan siinaynaa iminka waxaan leenahay test it now okay test it now waxaan kaloo jira button ayaan xaggan ku samayn doonaa buttonkaas waxaan u bixin doonaa waxa loo yaqaano button kadibna waxaan siin doonaa typekiisa ayaan sheegi doonaa marka waa inaad sheegtaa typekiisa iyo marka maaragtay on click baan u baahannahay on click marka la siiyo cidda uu aadi doono ama functionka uu aadi doono marka inta aan fahanno typekiisa waxaan leenahay kani waa button waayahay on click marka la siiyo muxuu samayn doonaa caadi haddaad halka ku aragto oo saa markaad sii daweynayso on click waa dooran kartaa no problem on click kadibna on click marka lagu dhufto functionkan u yeedh baan dhahaynaa this function magaciisa ayaan qoraynaa waxaan leenahay click okay here click here okay functionka magaciisa waxaa dhahaa click here buttonka markaan dhamayno oo waliba function buu kani ahaa aad isaga fiiriyo functionka markaa sameynaysaan halkaasi function bay ahayd maadaama kani function yahay click here waa function so waxaan rabaa marka hadhow buttonka lagu dhufto inuu buttonku markiiba soo dalaco qoraalkii kale aan save garayno aan kana soo kicisano aan refresh garayno halkan waxaa ku qoran test it now laakiin ma hayno wixii la odhan jiray qoraalkeenii kale ee caadiga ah yuu u yeedhayaa that's what we need waxaynu ka tagnay waa inaan halkan u bixinaa now cidda la tixraacaya sheegnaa bidanina waa inay inoo soo baxdaa so waxaan isticmaali doonaa halkan waxa loo yaqaano br tag aan gashano saa u kala durkiyo aan fiirinayno inoo soo baxo okay khalad baa ku jira halkan oo b tag inoogu soo bixi laadahay maxay tahay bal hal minute ka fakar ama hal second inta videoga joojiso khaladkaas waxa uu noqon karo khaladka marka aad ka fakartay videoga jooji br tan gadaasheeda maxaa ka maqan buttonkii maan xidhin yes so saa u fahan buttonkii maynan xidhin haddaad doonto qoraal ku qor waa kan waxaa leedahay gucci isaga bixi okay gucci so waan save garaynaynaa meeshii baan ku noqonayaa buttonku muu xidhnayn video waxaan isugu daraynaa 10 iyo inaan fahanto so gucci iminka wakaa laakiin the only problem it has kii hore ayuusan br ku lahayn br halkan soo geli save garee kadibna halkan aan tegaynaa waayahay so aan refresh garayno gucci wakaa iminka so markaad gujiso oo buttonkii aad taabatid haddaan idiin soo dhaweeyo qoraalkeenan iminka waa test it now so markaan click siya kan wuu bedelayaa wuxuu bedelayaa we are here okay so haddaad refresh garayso wuxuu kasoo bilaabayaa meeshiisii guji ku dhufo wuu bedelayaa so that's very important to understand in maaragtay javascript loo isticmaali karo in lagu bedelo contentiska ama shaygu wixii uu horay u haystay waxaan kale oo ku dari karnaa arrin kaloo muhiim ah kan waxaan rabaa in aan bedbedelo waxa loo yaqaano kan laftigiisa kol qoraalkii wuu bedelay waxaan rabaa inaan midabkeedana bedelo waxaan rabaa tusaale ahaan oo farta xitaa sizekeeda bedelo waxaan leenahay document dot get okay elements okay by id kadibna waxaan leenahay kee way kaa bedelaysaa waxaan leenahay ka now la yidhaahdo ayaan bedelaynaa so halka markaan imaadno waxaan leenahay inner html kadibna waxaan leenahay equal okay inner html markaan ma rabno okay waxaan rabnaa style markaad dot tiraahdo waxa la bedelayo waa style okay
kadibna waxaan leenahay maxaa bedelaysaa buu ku yidhi markaas waxaa tidhi waxaan bedelayaa font sizekiisa okay so wuxuu ku dhahay font size kan bedelayaa so waxaa leedahay font size waxaa ka dhigtaa waxa loo yaqaano halkan aan ku bedelaynaa 200 pixels ayaan ka dhigaynaa 200 pixels ayaan ka dhigaynaa ama haddaad doonto ka yareeba waxaan ka dhigan let's make it 40 pixels okay waxaan quotationka ka tegin marna quotationka ka tegin so quotationkan ku xidhaynaa halkan aan teginaa marka waan soo qafilaynaa waxaan kaloo ku dari karnaa inaan colorkiisa asagana bedelo colorkiisa bedelaynaa waayahay waxaan ka dhigaynaa dot color okay colorka waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaan farta red okay waayahay waxaan kaloo bedelaynaa waxa loo yaqaano backgroundka colorka waan bedelnay dot backgroundka ayaan isna bedelaynaa background waayahay haddii wax kaa khaldamaan wayna soo saxdid backgroundkiisa maxaan ka dhigaynaa background color baan raacinaynaa kadibna waxaan leenahay background colorkiisa waxaan ka dhigaynaa okay fartii maxaan ka dhignay styleka color farta midabkeedii red baan ka dhignay farta midabkeeda waxaa ka dhigtaa waxa loo yaqaano white okay kana waxaa ka dhigtaa black labadaas is qaadan karaa yes labadana is qaadan karaan kuwa kale isma qaadan karaan black okay quotationkii haygu ilaawina this the quotation okay waa kan quotationkii intaa markaa dhammaysid waan save garaynaynaa waxaasoo dhan waxay dhacayaan marka buttonka la taabto so let's come here right now okay refresh garee waxaad isbedelay ma jiraan okay so you see wax walba isbedelaan iminka waxaan u samaynay background farti waa waaweynaynay so JavaScript waxay controli kartaa waxa loo yaqaano HTML-ka elementskiisa okay waayahay waxaanu doonaynaa inaynu samayno code JavaScript ah oo kala bedelaya labadan sawir marka lagu dhufto taabo waa kan wiil iyo gabadh u kala bedelaya ayaan rabnaa inaan dhisno codeka aan samaynay waa kan codeku marka waan soo bilaabaynaa kadibna waxaan samaynaynaa waan dhammaystiraynaa okay codekan aan keeni dib ugu laabano codekeenii hore waa kan hadda qornay kan waan sii samaysanay waa code hadda samaynay weeyaan marka aan keeni hore saas u ahaa then intan baan iska masaxaynaa intan ayaan iska masaxaynaa okay waan ka xumahay inaydin JavaScript hore usoo qaadanin laga yaabo inaad soo qaadatay laakiin variable marka la assign garaynayo waxay isticmaashaa var oo variable ayay isticmaashaa functionka waxaan u baahanahay lafteeda inaan samayno oo aan idiin sharaxo okay inta aynan waxba soo gelin oo aynan samayn variable waxaan u baahanahay inaan sawir soo gashano halkan sawirka waxaan u siinaynaa waxa loo yaqaano marka la soo gelinayo waa image hadda casharadii hore practice garaysay imageka meel laga soo qaado ayuu leeyahay laakiin intayna soo qaadin ID baan siinaynaa waxaan u bixinaynaa magaciisa waxa loo yaqaano me ayaan u bixinaynaa ama waxaan isaga bixisaa my image right now whatever yes so me isaga bixi kadibna waxaan leenahay waxaad ka soo qaadaa meel baan laakiin anigu sawirka soo dhigtay waa laba sawir oo casharada aan soo dhex gashtay internetka ka soo qaadan kartaan waa kuwan waa one ayaa ku qoran wiilka inkastoo rabo inaan magaca ka bedelo oo aan rename dhaho waxaan u bixinayaa boy waaye gabadhan waxaa igu qoran girl ayaa igu qoran waa kuwa labadooduba dhinacan idin ka soo baxaya okay waxaan tegaynaa meesheenii waxaan leenahay source-ka qofka ugu soo horeeya labadooda mid baan siinaynaa waxaad siisaa gabadha oo kale waxaad iska tiraahdaa girl kadibna waxaan leenahay .jpeg sawirka iska fiiriya haddii aadan hore usoo dhiganin casharadii hore dib ugu laabo right click baa sawirka la siiyaa properties baa la tagaa kadibna halkaasaa laga fiiriyaa waxa uu yahay jpeg weeye kani nooca faylka magaciisiina waa kaa so halkanaan tegi doonaa laftigiisa waxaan leenahay halkanaan tegi doonaa kadibna waa soo xidhaynaa that is it intaan sawirka uga baahannahay waxaan tegaynaa casharkeenii waa kan aan hadda joognay kadibna waan refresh garaynaynaa gabadha unba hadda sawirkeena ugu jirta arkaysaan sawirkan aad buu u weyn yahay waan yaraynaynaa marka waxaan kusoo daraynaa waxa loo yaqaano height-kiisa waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano 100 pixel equals weliba waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano 100 ayaan ka dhigi doonaa okay waxaan kaloo sameynaynaa width
asna waxaan dhahaynaa waxaan ka dhigi doonaa 100 okay so labadooda halkaas aan kaga tagno si maaragtay sawirku inoogu yaraado waan refresh garaynayna oo ka sawirka hadda waan yaraynay okay 100 baan ka dhignay pixel inta markaan dhamayno oo sawirka aan soo gelino laba button ayaan ku soo daraynaa labada button aan ku soo darayno mid wuxuu haystaa button ayaan sameyn doonaa buttonka markaan sameyno buttonka wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano typekiisu wuxuu noqon doonaa waa button typekiisu waa button cidda uu tix raacayo asagana waa sheegaysaa so buttonka waxaa taqaaneen in loo sameeyo on click waxaa in badhnaato kan waxaan uga yeedhi doonaa gabadha waa yahay halkana waxaan uga yeedhi doonaa wiilka ayaan uga yeedhayaa ka hoose isna wiilkaan uga yeedhayaa labadooda midna ma siin doono hadhow baan siinaya markaan saa soo dhammaysto kanna waxaan uga yeedhi doonaa wiilka so waxaan tijaabinayaa inaan labadii button kusoo daray raalli ahaada inaan labadii button kusoo daray aan refresh gareeyo gabadha wiilka waan kusoo daray iminka halkan aan tago aan br labadooda geliyo kuwan horena aan okay br ta xagga horaan geysanaya no problem okay intaa markaan dhamayno halkan waxaan ku samaysanaynaa variable cusub oo la dhaho sawir okay sawirka markaan sameyno halkan waxaan gelinaynaa switchti ayaan isticmaali doonaa switch markaan isticmaalno halkan aan if u isticmaali doonaa if haddii okay switchku ay 0 la mid noqoto okay sawir xagga sare yaala waxa u assign garaysaa girl.jpeg saasaan dhahaynaa haddii kale waxaan leenahay else haddii kale waxaan leenahay sawir waxa u assign garaysaa okay sawir waxa u assign garaysaa boy.jpeg okay markaan kaa dhamayno waxaan sameynaa waxa loo yaqaano halkanaan tegi doonaa halkan hoostooda ah ayaan enter dhahaynaa documentigii oo muxuu maaragtay javascript xagay wax ka soo qaadanaysaa get element by id yay id-gee bay soo qaadanaysaa so waxaan u baahannahay inaan id-ga miis siino so waxaan leenahay halkaasaan tegi doonaa so marka halkaa tagno waxaan sameynaynaa okay documents document okay get elements by id halkan masaxo intaas by id okay halkan waxaan odhanaa me soo qabso me waa kan waa sawirka keen marba badbedelaynay so waxaan leenahay dot source waxaa ka soo qaadataa sawirka ayaa kuu source ah isaga ka soo qaado isaga u source ah moogtahay so halkanaan imanayaa on clickto waa haddii ay on clickto la mid noqoto maaragtay 0 iyo 1 aan kana 0 ka dhigo kana 1 ka dhigo haddii marka waxaan leeyahay halkan hadda fiirisaan haddii 0 noqoto sawirkanaas waxa soo baxaya girl oo sawirka waxa loo assign gareynayaa ka haddii kale wax kale ay noqoto 100 haddii doonto halkan ha noqoto 200 ha noqoto haddii doonto 100 ka dhig haddii kale weeye oo wax kale ay noqoto waxay rabtaa ha ahaato ay halkaas ay waxay doonto noqoto waxa soo saartaa boy okay su'aal ba meesha taala cidda soo qaadaysa waa kan yuu tixraacaya marka waad sawirka ID-giisii ayuu soo qabtay source-kiina wuxuu ka dhigayaa sawirka marka buttonka aad taabato marba sawirka uu doono ayuu ku bedelayaa aan tijaabino hadduu koodhku khaldan yahayna aan iska saxno okay gabadha ku dhufo way joogtaa wiilka ku dhufo ma shaqaynayo so there is a mistake or there is an error with in our code aan iska saxno so khaladkan samaynay waa kan halkan markaan height 100 iskaga qornay waa khalad function kan u yeedhaynaa waa inaan function ka u yeedhno isku day inaan saxdaan meelaha khaladku ka jiro hal daqiiqo joojiso laftaadu waxaan leenahay okay waxaan soo qaadanaynaa function kan waxaan leenahay click here so waxaan siinaynaa markan 0 kan okay waa haddii 0 laga dhigo wuxuu qaadanayaa kii gabadha I'm sorry ma khaldan ayaan ku samaynay raali ahaada heightkiisa ka iska dhaaf halkan weeye meeshaan ku samaynayno okay waxaan leenahay click here waxaa ka dhigtaa waxa loo yaqaano haddii 0 noqoto waxaa soo qaadataa ka gabadha okay leftiisa kana waxaad samaynaysaan sidoo kale halkan aad tegi doontaan waxaad dhahaysaan waxaa ka dhigtaa haddii tiro kale ay noqoto 100 ka dhig haddaad doonto 10 ka dhig haddaad doonto else unbay taa samaynaysaa so waxaan tegi doonaa
isla meeshayna ku noqon doonaa oo waxaan eegaynaa waxa loo yaqaano code-keeni aan tagno kadibna aan refresh garayno kadibna gabadha ku dhufo waka wiilka ku dhufo still is not working. So waxaan rabaa hal daqiiqo ku qaado inaad code-ka eegtid meesha uu ka khaldan yahay. So halkan haddaad arkaysaan waxaan ka tagnay quotation-kii, halkanna waxaan ka tagnay quotation-kii, halkanna sidoo kale quotation, halkanna sidoo kale quotation. So waan xiraynaa, waxaan tegaynaa code-keeni, waan refresh garaynaynaa, waa yahay. wiilkan taabanaynaa wuu isbedelay waa idinka arkaya gabadha taabo wiilka taabo gabadha taabo. So as you see waa lagu controli karaa Java inay isu kaa bedesho hada wiilka taabatid hada gabadha taabatid as you see right now. So this is really very simple. So I think maaragtay ina isku daysaan code-kuna sidan ayuu u samaysan yahay sida haddaba arki kartaan function-kii samayso switch u samee variable samayso haddii uu 0 noqdo sawirkaas ha soo baxo haddii kale sawirkana ha soo baxo. shayga la soo qaadanaya la tixraacayo waa me-na kana haysta oo aynu marka hore u samaynay. So si caadi u raac isku day inaad samaysid kan xataa haddaa 100 ka dhigtid ls way soo qabanaysaa ls shaqadeeda maaha hadduu 0 noqon waayo iyada ayaa shaqadeeda ah. So wiilka taaba iminka waka shaqeynaya gabadha taabo wiilka taabo. So ls ayadu waa haddii kale wax kala noqdo way hadduu 0 la mid noqdo waa ku xidhi kartaa if ls kale ma ls if waa ku xidhi kartaa. Okay waa yahay qaybtan waxaan ku eegi doonaa waxa loo yaqaano file paths. File paths waa wadooyinka ay maaragtay faylashu maraan. waxaa loo kala qaadaa laba qaybood mid waxaa loo yaqaanaa absolute oo saa kuma qasheen mid waxaa la absolute midna waxaa loo yaqaanaa relative. So relative-ka iyo absolute-ka waxay kala duwan yihiin. Absolute-ka tusaale iminka waxaad doonaysaa inaad sawir halka soo geliso tusaale ahaan sawirka markaa rabto inaad soo geliso waa sawir maybe let's copy one picture Somali girl kaa ku qoran tahay. So ka Somali kaliya ka dhigno ama girl kaliya ka dhigno. Okay waxaan ka dhigaynaa girl only save. So ka halkaa yaala wuxuu yahayna aan fiirino ma JPEG ba aan eegno let us see. So kani ma aha. Okay let us take another picture from our folder kanaan soo qaadanaynaa soo copy karee shaashadan geysanaynaa or this one okay waan copy karaysanaynaa kan saa usoo gelinaan intusi doonaa. Okay paste. Okay sawirkan shaashadeenu yaala haddaad doonaysid sawirka automatically inaad meesha geysid oo aad ku tuurtid daqiiqadaaba right clicks kadibna waxaad tegaysaa properties waka the properties markaad tagto security gal kadib security maraa gasho soo copy garayso sida meesha u yaalo dhan caadi u soo dalac caadi u soo copy garayso halka u yaalo laakiin waa marka computerkaaga uu ku dhex jiro kaasoo kale waxaa dhaha absolute inaad toos u soo wada gelisid waa mid ka maaragtay aan isbedbedelaynin. So waxaan leenahay image kadibna waxaan leenahay source kadibna waxaan leenahay okay waka sawirkii waa ku dhex tuuraynaa. Okay waa yahay aan fiirino inuu soo galay kii horena aan br ka siino. Okay inta markaan br ka siino waxaan tegaynaa halkan waan refresh garaynaynaa sawirkiisa weyn buu soo galay because ka hore isaga waa inaga yaraynay qaabkiisii. So ka noocaas waxaa la dhahaa absolute ayaa loo yaqaan. What about haddaad haysatid ka waran sidan oo kale right click baan siiyey folder baan sameeyey folderkii markaan sameeyey waxaan u bixiyey images baan folderka u bixiyey meeshii aan html ku sameynayay ayaan images u bixistay. So sawirkan oo kale aan rabaa inaan bedelo oo waan furaynaa marka hore kadibna waxaan ka dhigaynaa wax kale. So markii hore wuxuu ahaa qaab kale oo wuxuu ahaa nooc kale ah save as baan leenahay kadibna waxaan ka dhigaynaa JPEG waliba JPEG. So let me do it again JPEG baan ka dhigaynaa save baan leenahay magacana waan ka bedelaynaa brain iska dhig. Okay waxaan leenahay html-kii baan tegaynaa desktop-ka waxaan tegaynaa html-kii folderkii images aan u bixinay ayaan tegaynaa kadibna bray waa JPEG save baan leeyahay. Okay let me close this one right now aan ka nimaadno kadibna sawirkaasi usoo gelin karnaa waxaan tegaynaa pr
kadibna waxaan leenahay image waan ku eegaynaa don't worry kadibna source-ka waxaan leenahay okay mid fahan file-keenan inaga waxaa loo yaqaanaa iframe baa la dhahaa waa kii aynu ku shaqaynaynay aan idin fahansiiyo meeshee ayuu yaalaa this is the iframe where is the iframe waa kan iframe halkan ayuu yaalaa saa iminka ba arkaysaan this is the iframe waa kaa okay iframe-kaas iyo folderku isku meel bay yaalaan saa daraadeed slash uma isticmaalna waxaan leenahay waxaad gashaa slash marka leeyahay folderkaa galway images waxaa kasii gashaa bray.jpeg waka kadibna bas intaa bas waan u baahannahay waayahay waan soo xidhaynaa marka aan doonno inuu soo gelino images aan qorno waxaa laga yaabaa inaysan ku shaqaynin haddaa refresh garaysid ma shaqaynayo laakiin dot ayaan ka horreysiinaynaa dot inuu yahay path okay kadibna okay ay halkaan tegaynaa waxaan leenahay refresh waka uu soo galay caadi buu soo galay laakiin haddaa ka tagtid haddaa hadda ka tagna dhibicda oo kale waxaa laga yaabaa inuusan ku shaqaynin laga yaaba inuu ku shaqeeyo testgray inuu ku shaqeeyo okay xaggan eeg salaad magii alternative-kaa soo baxay haddii la waayo sawirkii dot raaci waa yahay okay waxaan doonaynaa markii dot la raaciyo halkan refresh garaysid wakaa ku soo baxay so waxaan kaloo rabnaa arrin kale haddaba waxaan doonayaa inaan sawir kale soo qaato okay halkan aan imaado sawir kalaan rabaa inaan soo gashto sawirkaas weliba isla sawirkan ayaan rabaa inaan copy garaysto waan sii copy garaysanayaa folder baan geynayaa marka waxaan leenahay new baan leeyahay kadibna waxaan u bixinayaa now baan u bixinayaa so waxaan rabaa inaan nowgaa sii furo aan halkan ku paste gareeyo marka sawirkii okay bray baa kan la dhahaa magac baa ka bedelaya waxaan u bixinayaa waxa loo yaqaano magac kale ula baxayaa magac kaloo ah tusaale ahaan salaad okay enter kan folder baan sii geliyay folderkani haddaad right click siisid sawirkan oo propertieskiisa aad tagtid oo halkan timaadid maxaa arki doontaa security aad tagtid waxaa arkaysaa wuxuu yaalaa useriska lastech desktop html images folderkaas ku dhex jira haddana now buu kusoo dhex jiraa isaga laftiisa waxaa dhahaa salaad so as you see right now laba folder buu kusii jiraa so waa inaan laba dot qornaa markaa laba folder inuu ka gudbay so halkanaan imaado waxaan tegayaa meeshan waxaan qoranayaa intii oo kale waxaan leenahay br okay halkan aan tagno waxaan leenahay image waxaan leenahay source kadibna waxaan leenahay equal dot kadibna waxaan leenahay images then waxaan kasii galnay now then waxaan kasii galnay salad.jpeg okay salad.jpeg ayaan kasii galay then kana imanayaa waa soo xidhaynaa that is it halkan aan soo galno hadda kaasun baa haysanaa kan sawirkan salaad baa loo yaqaanaa so aan refresh garayno kii kale maanu soo gelin alternative-na ma aynan siinin so let us give an alternative haddii uu maaragtay diido oo kale alternative baan siinaynaa waxaan leenahay tuko oo kale okay si hadhow markuu inoo diido waanu isaga soo xidhnaa so let's close this one right now waan xidhnay so alternative-kiisa ayaan fiirinaynaa braydaas halkan aan gelino isna okay so halkan aan tegi doonaa waan refresh garaynaynaa waxaan eegaynaa so tuko wataa ku qoran maanu soo gelin ka warrama haddaan dhibicdaa ka saarno dhibicdaas ayaan ka saaraynaa kadibna waxaan tegaynaa folderkeenii kadibna aan refresh garayno yes wuu soo galay saaxiibayaal maanta casharkeena halkaasaan ku joojin doonaa waxaan rajaynayaa haddii alla idmo dhibcaha kale iyo topicskii objectiveskeenoo qoran inaan dhowaan ayagana gaari doono laakiin intan practice gareeya isku daya fahma ilaa marka dambe website dhammaystiran aan ka samayno aad baad ugu mahadsantiin daawashadiina asxaabta kale la sii wadaaga asalaamu calaykum